wareysigaas mar dhow ayaan sugi doonaa. Bal horta Sharma Boy wuxuu yiri daar cusub wuxuu la wadaagay bal wax yar aynii shida asxaabta qaaliga ila dhageysta bal oo talaahi ilaahow waalidkayga iyo tol iyo soomaali iyo magaca sharafta aan ku leeyahay aan waayo soomaali maxamed buu imaqlaysaa wallaahi oo billaahi oo talaahi xataa daar calasu inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin walaalkayga waa ku qaldamay gudoomiyaha sharafta leh oo social media waaye video waa soo duubaya oo aan leeyahay daar calasu oo ku qaldamay soomaali maxamed iga raalli ahaada meel kuma sheegaayo ama iga xumaa ama iga xumaana wallaahi oo billaahi oo talaahi hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay ees galmudugu aan tumaayay taasoo aan tumaayay maxaa la yidhahdaa ayaan dhaw inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tirtamasa si aad u gaadho guusha u gaadho guusha ha isli idiino ku dheh naftaada guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga meel ba adduunka joogtaan. Halka aan kala soo hadlayo aadna adnikuna iga fiirsanaysana waa youtube channelkayga Bulshaaw Show ama sidoo kale Maxamed Khaliif. Muuqaalkan meesha ku aragta adiga like ku kasbay, sidoo kale asxaabta kale la wadaag, sii share gale si aan u helno asxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa horta ayaantan horta waxaa socday xalay arinta ugu weyn horta xalay dhacday. Bismillaahi raxmaan waxba waxba ka daraan leh horta xalay waxaa la arkay ayaantan horta waxaa arkaysiinaysa markaan la socoteen in la isku dhacsanaa daar calas iyo Sharma Boy isku dhacsanaayeen iyo dad kale adiga oo la halmaalo Sharma Boy soo difaacayo iyo saaxiibada Sharma Boy. Dadkan oo saaxiibada Sharma Boyna waa la wada daar calasna waa la wada yahay, inkastoo oo daar calasna uu yahay horta nin baraha bulshada ku jira oo daar calas u dhihi kara ma jirto. Waan ii sheeg waan nacbanahay iyo sidoo kale ma taageeri ma jirto. Daar calas wuxuu ka hadlaa siyaasadda, waxaa dadka qaarkood ay u aragti duwan, laakiin marka dheeraan dhanka baraha bulshada marka la yimaado daar calas wuxuu ka yahay boqor, uu ka yahay awaartan subax u kala wado. Marka daar calso iyo horta waa ogtiin Sharma Boy arrinta dhex taalay, ayadoo saas taas jirto ayaa xalay waxaa la arkay hal mara daar calso oo dhex taagan channelka Sharma Boy. Waaga dadka ku biray nin kasta wuxuu ka cararay marada ku jiro ka cararay waa dadkii YouTube leedahaa oo daar calso ay isku dhacsanaayeen. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Captain Ayub isoo kale Shiine Culay, wuxuuna ku dhaartay inuu Shiine Culay isoo kale Captain Ayub uu kasoo dhex hadli doono markaan live kasoo geli doono si ka xal uga soo galo kale. Okay, arrinta marka inta halkaas taagan tahay ninkii Sharma Boy maanta wuxuu galay shil ayuu galay gaari xalay marka arrintaas ku dhacday. Qofta bilaadanka ogtay markay wax la soo gudboonaadan ama stress ku dhaco, stresskaas waxba uu effecti ama sidoo kale graaf ku keenayaa as ninkii kuleton graafadaas qadar alayhi ahayd. Balse ninkii Sharma Boy maanta asa sidoo kale shil ayuu galay. Waxaa maqlay gabar oo la socota loonahaas fanaanada ay dhimatay, waxay kasoo baxeen garoowe, waxay u socdeen gaalkacyo, ayaga fanaaniin badan ahayn. Sharma Boy ayaa gaari darawalka ahaa la yiri. Sharma Boy gaari shir ayaa u galay, marka Sharma gaaray meeshaas waxaa ka dhacay dhaawac iyo sidoo kale waxaa ka dhacay mid gabar ay dhimatay. Asagana soo dadka qaar ku qaaran way dhaawacmeen. Marka sidii dadku hadda warar ku helayaan anoo hadda wararka ugu dambeeyay hadda aan ahayn, balse sidii wararkii ugu horreeyay maanta soo baxay waxay sheegeen Sharma Boy inay la geeyay xabsi la geeyay, markaana saldhigga inta la geeyay wareysi wax laga qaadayay. Soo qofta marka gaaray wadiisa waxaa laga rabaa shuruuc, laga rabaa waa in soo qoftu aysan maskaxda degan tahay. Marka aan kasoo gudbo ninki daar calas oo isoo kale Sharma Boy horta way wada hadleen. Taas marka ka imaado agreement yaa la kala gaaray ninki Sharma Boy, sida anaga aan muuqaal ku arkayna codka aan isoo gudbi doona ay ku xusan tahay. Sharma Boy wuxuu dhahay waxaan bixin doonaa raaligelin, waxaan raaligelin sii doonaa abwaani daar calas oo wariye aan sii doonaa insha Allah, uu yiri. Kulita wareysigaasna mar dhow ayaan sugi doonaa. Bal horta Sharma Boy wuxuu yiri daar calas wuxuu la wadaagay bal wax yar aynii shida asxaabta qaaliga ila dhageysta bal soomaali maxamed buu imaqlaysaa wallaahi oo billaahi oo talaahi xataa daar calasu inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin walaalkayga waa ku qaldamay gudoomiyaha sharafta leh oo social media waaye video waa soo duubaya oo aan leeyahay daar calasu waa ku qaldamay soomaali maxamed iga raalli ahaada meel kuma sheegaayo ama iga xumaa ama iga xumaana wallaahi oo billaahi oo talaahi hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay ees galmudugu aan tumaayay taasoo aan tumaayay wallaahi bila tata. Horta dadka bilaadanka ma ogtahay doqonnimada waxaa ku jirta, waxyaalaha leeba doqonnimada waxaa ku jirta. Qofta haduu kaa raayo warni waa garaysaa dhaha. Sharma Boy horta haddii codkan haduu yahay cod sax u yahay oo yahay cod sax oo ra'ida, Sharma Boy anii arrintan ku taageerayaa. Sababta aan ku taageerayaa mataqaana, Sharma Boy horta waxaa la yidhi maxay ahayd
biyo ka badan iyo maxali iyo wax uu ka badanba labada soo kale way ku harqayaan leh markan iyo sanabuu haduu u taag waayay arintan oo markan ay way ka tanbaysay uu yiri sanabuu waan ka naxay haduu yiri anaga dhamaan ka naxna horta markaa arin daari cad soo oo dhex taagan social media ninka maanta youtube bilaabay iyo midka ugu sareeya maanta isku si hadii daari cad soo isoo dagaalan waa laga soo dhaxlaya marka sharma boorto wuxuu yiri amaad waan soo tuuraya si ala socoti waan aan ka naxo yiri waana wax laga naxo wax lagu farxa maahan qof walba marka asxaabta qaadiga aamul ku sii soconno ina adeero waa ku khaldamay mar dambeetana kuma khaldamayo videona waa soo duubaya ina adeero ku dhaaya xerada nin dhalinyaro aba ahay magaaladiisa wadankaas cadow baan leeyahay cadowga iid jibina daahiro aad iyo aad aad iyo aad wallaahi sax waaye qof walba cadow uu leeyahay daar calsu iyo sidoo kale sharan bayna cadow iskuma ahan cadow iskuma ahan daar markii runta laga hadlo daar calsu iyo sharan bayr markii runta laga hadlo cadow iskuma ahan balse waxba la isku fahmi waayo waxa la isku fahmi waayo waa un laba eray bas kale la isku fahmi waayo ee cadow iskuma ahan sababto waa daar calsu waa nin afwaan ah sidoo kale sharan bay waa nin fanaan ah la waana dad isku baahan waa meesha iskaga baahan waa ninkaas nina waxbu dhiibaa nina waxbu soo saaraa marka haddii daar calsu uu maanta hees inta qor uu dhiibo sharan bay heesas ay soo saaraan waa ogteen wax ay ku leedahay fanka soomaalida meel walba ka qaadanaysaa marka waa dad isku baahnaa weeyaan dad oo isdagaali karan horta maba ahayn marka hore waxaa jira sidoo kale dad waxaa jira daar calsu taageersan sidoo kale waxaa jira dad taageersan sharan boy markii arrintu qabiil gaartay dadkii ay kala goyeen marka asxaabta qaar waxaan leeyahay soo laabta hal iska dhaafa waxa social media weeyaan waa un loo beri abkan xunka waa ab nin gaala leeyahay haddii maanta aa qof walaalkaa aa maanta tiraada waan kaa go-ay beri ka maalin markuu ninkan abkiisa xirta layiri ama sidoo kale layiri adduunyada waa laga mamnuucay wax kuusoo haray lama arko waa meeshaas un waa walaalkan waa la kala dhimatay adigana sidoo kale waad sharaftaadana waa iska ciyaartay baalkiina waa kaa tagay labo mid mahaysa marka khasaare laba haas kala kulmi mar walba waxaa muhiimadda siisaa walaalkaagasi muhiimadda adugu shaqadaadan watana qoftii wax kaala dhexeeya ni walaal waxaan dhehe dadka saas ugu fiicna naga dhaaf dheh arrinta marka adi shiina cole iyo aan dhehe daar calas iyo sidoo kale sharma boorta waa la dhex geli karay laakiin baasha iskululeysay gaartay baasha markii ciyaarta markii la geli rabo waa la iskululeeyaa baasha iskululeysay horta baasha hadda marisay lakiin inkastoo iskululeyskii baasha ay dhaaftay balse hadda baasha waa lasoo gebangabay insha allah waxaa adda lagu soo gebangabay in daar calaso sharmaba u celiyay inkastoo dee sharmaba ay taxsiin maanta u taallo waxaan leenahay dadkii meesha isku dhintaalaan waxaan isoo asayna sidoo kale wixii kasoo gaaraalaha ka caafiyo waa kala tagnay walaalnim baan ku hadalnay kaa yaal qaata tiri dhahal calsu dhila calsu baa ahaa maxaa la yidhaahdaa dhila calsu aniga ma taqaanaa waxaa tiri waa nin ma taqaanaa hawadiyaa nin magatir ahay qorigan qashqashqashqash ma maantaa walaaltaas horta taas waa ku iriyo waa ku saxan tahay waana ku khaldanaa inaan magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado adiga taada ma ahane ana sharafteeda ku dhimat horta wallaahi sax weeyaan horta madaxaagan horta wuxuu rabaa madaxaagaas wuxuu rabaan haddaa maanta ku shaqayso ma arkino meel baa ku dhacaysa god baa ku dhacaysa marka waa sax horta wax qof kastoo hadda maanta ra'yi bay leedahay laakiin ra'yigaas waxaa jira ra'yi lagu dhiirado iyo ra'yi laga xishoodaa jira marka nin abwaan ama nin fanaana maanta hadduu meel inta lasoo fariisto maanta soo fariisa qabiil iyo waxaas kasha waa dhalinyarta ma jirto daar calsu dhalinyaro aan ku qabiilayna maanta taageerta sidoo kale waxaa taageerad kuwaiska dhaaf kuwa ku qabiilkan iskaba dhaaf kuwa ku qabiilka waxa dhihi karaa laakiin daar calsu dad aan ku qabiilaan taageera sidoo kale shaqanku dad aan ku qabiilaan taageera marka abwaan sidoo kale arday iyo fanaan saddexaasba waxaa la dhihi karaa waa bulshada tiirkeeda iyo sidoo kale iyo wariyaashaba hadda shiina culay kule waa wariye sidoo kale nin horta baraha bulshada wax kusoo gudbiyo oo shacab leh waa un wariye marka wariyaha abwaanka fanaanka iyo ardaygaas afartaasba looma baahna in ay isticmaalaan waxyaalaha shacabkooda ama sidoo kale sharafta hoos u dhigaaya marka bal ku soconaa wax yar wax yaraa ka dhiban inta hor dhacaa muuqaalka hadeertaan la joogaxad wallaahi oo billaahi oo tallaahi walaala youtubekayga hawada ka saartid
والله شرم بوي شرم بوي باشو تاي سلانتا وتاي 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 مركا باشا عيارتا مركا يكون ما تصدح قولي ابر قولي لا سجاشن اي مرسو اي مرسو 89 باشا وارس دي واحد باشا ابر واي عيارتا وي ما ربتا مركا شرم بوي عيارتي سو واحد اي مرسا سجاشن كي مرسي لكن شرم بوي اسكسو غاري باشا فورفيت انك قاتوي في عنتا مركا قاركود ما في انا مالو بين شرفتا انه وصلت دكتور شرم بوي أدي ما تقصي أتكي سلا أنت تروح لقيا ولها يوتيوب كسر نص صلابتين أساس شرفت نص صلابتين أو قاب قبيل أهان عمله سجل اللي هو بيكسو ماركا أصحاب تقالي يا ما أنت واحد سلوك كلا ماركا أنت تسوق دو ما أنت سلوك كلا واحد بره بمشي ده قبص ذي أيه للي نيك شرم بوي يا وو أنتي قفل بورت صقرتا أسود هنا شرم بوي وماشي ضدك وش وعمق عوينا شرم بوي وها إنا لله وإنا إليه راجعون قفل بكس وقلس إنا لله وإنا إليه راجعون مركا أركته هذه ونحيسا شرم بي سبر كسينو ميشا سعرين هاي مركا وارتاحن لي هاي محمد الخليفان أنيقا أنيقا أرتسيك والبوا وحما هاي قفل الله قفل سكول عضا ميشا أسعونا أي رقز دمات الجوان أنيقا أنيقا دمو قال كان دوو ميشا هاد المكا إجوانا أسعضا وحما أسعضا ما هن إنا لوقو كتغي مركا هنكي معنا إنا كجارو سوشيال ميديا أي حاجة أسأه marka adey ragii meeshas ee hanka ee social media ka garabday ee kamaad is haystaan oo leey ninka meeshas ragare jarjartiisa hoos loo laaga bixiyo aniga meel aan soo aray mar arko hanka waajibaya marka qof walba waa saas oo youtuber marka hadda baash waxay taagan tahay ninki shiinu leeyahay iyo captain ayub iyo dad also yarta madu garoonka la soo gal raba bala horta wax arki doonaa meeshii ka uu ku bilaaday also indas uu captain bay laakiin uu dhaartay daartaas inda demoqtay ma jirto daar wax la mid ah wuxuu yiri wallahi billahi tallahi life ayaan kasoo gali doonaa marka insha Allah muqaal horta inta kasoo gabagabeenina waxyaalaha kale oo xig doonaa sigu doonaa social media horta iska rabsho badan yahay daar cala soo isoo kale umada uu tur doonaan hadiiba aan dhahe captain ayub isoo kale ninka leeyahay sheena cole horti ka timi mushiin oo albaahay ka leeyeen boo xashan boo isku dhaca ragaan marka dad arinta dad ay dhamaatay waxa dad isku yahay ma jiraan walaalow wajiga iska leeyeen weeyaan aniga hay u soo xad gun baash u tagaysa marka arinta dad saasi ku dhamaatay marka asxaabta qaliga walaalkiin maxamed qaliif oo in leh soo dhawaada ninku mininkiini guru waa gurigiini soo dhawaada asxaabta qaliga asxaabtiin la sii wada muqaalkan si asxaab kulo qalbi wanaagsan si aniga oo kala ay noogu soo biiraan YouTube kana subscribe sara seena shirkada asxaabta qaliga waa mahsantiin kali lab madaxa isaarantiin waa idinka saada asxaabta qaliga.